dhaqankiisii wuu haystaa caqligiisa iyo cilmigiisa ayuu ku kororsada shacbigiisana waa ku raacsanya soo ku mahadsan waa ku raacsantihiin waa mahadsantihiin marka waxaa weeye meel kastaba maxaaladdu meelkay joogto ayaa laga amba qaadaa waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada muqdishow tallaabihii uu qaaday jidadkii uu sameeyey horumarkii magaalada uu gaarsiiyey muxuu ahay xataa magaalada iskadee dowladda hoose iyadoo burburtay oo qarax uu ka dhacay ayuu hawshii qabtay wuuna qurxiye caawana waa arkaysaan dhinacyadiinna iftiinka idinkaaga muuqda waad arkaysaan culimaauddiinkii gobolka banaadir intii nuxur kale heedna in badan baa shuqfusha ugu jirta oo garabka ugu jirta oo ictiraafsan oo aniguba aan ka mid ahay waa mahadsantihiin marka waxaan idiin sheegaynaa ummad kasta waxaa lagu weydiiyaa qofta bani aadamka marka mas-uuliyad loo dhiibaayo sidau ummaddiisa ku samata bixinaayo sidau ummadda hadduu askari yahay waxaa la rabaa askarta sidau halgan u geli karo dagaalna u geli karo hadday wibi ku tagto uga samata bixi karo hadday bad ku tagto oo uga samata bixi karo hadday hogol ku dhacdo oo uga soo saari karo ayaa mas-uuliyadda loogu dhiibaa marka waxaa jirta buu yidhi xilligii la furaayay masar la futuuxaadka lagu samaynayay ayuu wuxuu diray sayid cumar jeish 4,000 ah ayuu diray markuu diray muxuu ahay falastiin markay gudbeen ayaa nin warqad soo qora hogaamiye ahay markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ifasaxdo inaan ifriiqiya galo ifriiqiya masar aa ka mid ah ifriiqiya masar waxay afriiqiyay ka mid tahay afrikay ka mid tahay wakaabiha waxaa dhacday markaas in loo ogolaaday inuu yidhi haddii warqadayda kuu timaado adoo gashay hore u soco hadday warqadayda kuu timaado adoon gelinka joog wuu galay markaas warqadiiuu ka qaadi diida ninkii keenay markuu gala kabacdii warqadii ka qaaday dagaalkaas wuxuu qaatay muxuu ahay sagaal bilood kaliya iyo matar fusuuxaadkii lagu sameeyey wuxuu sameeyey markaa futuuxaadkii markay yidhiheen waa culus yahay ayaa warqad loo soo diray markaasaa la yidhi almadad almadad macnaheed waa kaalmo taageero waaye taakulayn weyn waxaa la siiyey markaas muxuu ahay in warqad loo soo qoro la yidhaah inta idinka maqan cibaaday ku maqan tahay ee jeys laydin soo kordhin maayo waa markaas ayay markaa gundiga dhiisha isaga dhigeen inay cibaado habeenyo maalin soo jeedaan masarna ay sagaal bilood ay ku xureeyaan markii ciraaq la furanayay webigii baa lagu tegay nin casharatu lmubashara biljanna ka mida sacad ibnu abi waqaas marka uu labada webigii dijlaya furaad ku tegay dayaarad ma helin oo ku gudbiyo doomanna ma uusan helin muxuu sameeyo ku gudbiya dadkii wuxuu helay bucya oo dun ah ayuu helay markaasuu walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi inta yidhi ayuu webiga korkiisa jeesha ku marsiiyey ay naqatay kufri ama biriij saa u taqaaniin ama buunto